waxaan dah furaynaa dayactirka jidka leexadka ah oo 2016-kii hay'adda wadooyinka Puntland ay dhistay markii jidkan hadda meenka ah laamiga weyn la bilaabay. Dayactirkan baahidiisu waxay timid kadib markii aan dareennay in jidkii hadda shirkaddii waday shaqada iyo hay'addii sidoo kale korjoogteynaysay ay soo gudbiyeen in loo baahan yahay gaadiidku meel ay maraan. Gaadiidka jidkii ay mari jireenna uu ku yimid godad iyo dayac uu ku yimid, sidaa darteed codsigaas annagoo ka jawaabina iyo codsigii bulshada deegaanka oo naga codsaday laftigooda in jidka weyn la dhisayo la dayactiro. Jidkan hadda main jidkan yani diversion-ka ah maanta halkan waxaa jooga qalabkii hay'adda wadooyinka Puntland, cagafyadii, iskurgooyinkii, booyadihii, intaan hadda ini muuqata iyo inta kale ma aragtay hay'adana gadaal taalla, waxayna diyaar u yihiin shaqaalahan oo muddo badan kasoo shaqeynayay jidadka maaragtay Puntland inay maanta halkan maaragtay ay ka shaqeeyaan. Waxay hadda ka yimaadeen dhankaasi koldegowa shaqooyin jidad ay kasoo qabteen. Marka horena waxay ka shaqeynayeen jidkan hadda dekadda garaacad taga wadaagsan, haddana halkan ay joogaan. Waxaana noo qorsheysan inay maaragtay jidka weyn oo laamiga iyadana ay fuuli doonaan bisha March dhammaadkeeda, si meelaha ayagana go'aan ay u buuxiyaan. Hay'adda wadooyinku waxay leedahay koox dayactir oo qalab fiican leh jidadka ah, waxa weeye jidadka go'aan ay buuxiyaan. Jidadka sidoo kale xirmay ama u baahan in la dayactiro way dayactiraan. Aad iyo aad baan ka mahadcelinayaa dhammaantiin, sida waan wanaagsan aad eegan utiin shaqadiinna waajibaadkiina gudataan. Sidoo kale shirkadda isxilqaan iyo deegaanka Puntland sida fiican oo ay uga shaqeynayaan hawshan wadooyinka, ayaad baan ugu mahadcelinaynaa. Yaa awalan madaxweynaha Puntland Sid Cabdullaahi Deni oo codsigii aanu shirkad ahaan iyo degmo ahaan Puntland aan ka codsanay, maadaama wadadii main roadka ahaa ama jidkii halbowlaha ahaa ee wadanka aan dhisayno, dhibti kaliya oo aanu markaas aan xamil weynan ahayd gaadiidka wadadii dhexfarshinka ahayd ama leexashada ahayd oo gaadiidku ay qaadi jireen oo 2016-kii ilaa iyo hadda aan markaa la sameeyey, oo ay aan u aragnay inay khatar ku tahay in wadada shaqadeeda ay sii socoto, oo codsigii ka dhameeyey oo hay'adda wadooyinka maanta aad u jeedaan haddee waxa la yidhaahdo u soo xil saaray in ay sidii awalba hore ugu xil saarnayd u soo hawlgeliyo inay wadadaas wax ka qabato. Mahad ballaaran baan u jeedinaynaa. Waxaan kaloo mahad u jeedinaynaa hay'adda wadooyinka iyo agaasimaha wadooyinka wax la nagala shaqeeya hawshaas in shaqadaas oo kaar badan iyo culays badan runtii nagu haysay, oo gaadiidku uusan aysan noo suurto gasheen hadda ka bacdi haddii roob yimaado in ay maaragtay shaqadan aan sii wadno u soo diyaar garoobay, oo maaragtay doorka ay ku lahaayeen inay ka qaataan soo diyaar garoobay. Waxaan wasaaradda xawlaha guud oo iyaduna arrin mugla ka soo qaadatay wadadan dib u bilaabisteeda, hadeerna u taagan macnaha inay tan kale hirgelinteeda iyo tan kormeerkeeda u taaganna waa mahadcelinayaa. Aan ahayn wadadii weyneyda la mari jiray oo uu ku socdo oo dhisme, wadadii labaad ee la mari lahaa in la dayactiro oo la ballaariyo, maadaama aynu kusoo beegan yahay xilli roobaad, baanu maanta furitaankeedii joognaa. Hay'adda BHA iyo shirkadda isxilqaan oo runtii hawshan wada waan ku booreynaa insha allah, waana uga mahadcelinaynaa iyaga iyo deegaanka Puntland. Waxaan rajaynaynaa insha allah inay halkaa ka sii wadaan. Dowladduna runtii waa garab taagan tahay mar walba oo diyaar bay u tahay. Ka wasaarad ahaan runtii waxaanu diyaar u nahay mar walba wixii BHA iyo shirkadaha dhisaya wadooyinkanba inaanu la shaqeyno oo garab taagnaano. Muhiimadda runtii wadadani ay leedahayna horaa looga soo sheekeeyey oo wada weyn oo runtii goboladaas ku xidha oo baabuur fara badan iyo adeeg fara badan iyo bulsho badan ay marto, maadaama la dhisayo wadadii weyneyd oo uu dayactir ku socdo, waxaynu u baahanahay runtii wada la maro oo la isku halayn karayo xilliyada roobkudo.
saad raadid waxa muhiim noqotay in la dayac tiro oo la aan xaqaftii iyo hawlihi iyo dhamaan la qabto adeegii ay u baahnaayd wadadani aan ila jalam ila iyo burtinleyta isku xidha oo wadada ay dayac tirka ka socoto sanu kala go'in isku socodka gobolada iyo adeega bulshadu sanu kala go'in aan aad iyo aad baan soo dhaweynayaa inaad halka ka sii wadaan insha Allah wax rajaynayaa waana idinkaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.